wayay saaxiibyaal waxaad weli nagala socotaan ee warbaahinta City markan waxaan eegi doonaa dhanka iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Shabeelle ka socda gaar ahaan doorashooyinka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya maadaama xalay ilaa iyo shalay iyadoo markaas ilaa iyo 3 kursi lagu doortay hoolka baarlamaanka dowlad goboleedka Shabeelle maanta waxaa sidaas oo kale iyagana xaadiray xilbanaanta baarlamaanka dowladda Shabeelle oo halkaas ku sugan iyo mushariixiinta u tartamaya kuraasta dhiman ee waxa halkaas ku sugan qaar kamid ah wariyasheena gaar ahaan waxaan markan qadka si toos ah ugu jira wariyaheena shaasha oo kamid ah wariyasha hoolka markaas ku sugan Cabdishakuur markuu uga horeeyay soo dhawow bal waxaad faahfaahin naga siisaa markuu uga horeeyay jabiga guud ee hoolka aad ku sugan tahay waxa ay kaga duwan tahay doorashadan maanta iyo mid shale waa maasantahay Umar marka loo eego doorashada xilbanaanta aqalka sare ee Hirshabeelle ka qabsoomaysa waxay aad uga duwan tahay doorashooyinkii maamul goboleedyada dalka lagu qabtay ee la xiriiray aqalka sare shalay waxa dhacday doorasho daahfurnaan ah oo ay ku tartameen ilaa musharaxiin gaar ah 8 xilib musharax kuwaas oo u kala tartamay ilaa 3 kursi waxay bilaabatay doorashada galinkii dambe waxana ay soo gabagabowday xalay 3 saac oo wax dhiman maanta hadda waxa la isugu yeeray warbaahinta oo ku sugan hoolkii ay doorashada ka dhacaysay waxana iyana la qorsheynayaa in maanta ay qabsoonto doorasho kale oo hal kursi la filayo in ay qabsoonto waxana kursigaas ku tartamaya professor Asmaan Dufle oo hadda ah senator maxamed nuur tarsan oo ah safiirki dalka Kenya ee dowlada Soomaaliya iyo Raaga Xasan oo isna kamid siyaasiyiinta Hirshabeelle marka kursigaas ayaa la filayaa in doorashadiisu ay dhacdo saacadaha nasoo aadan marka loo eego doorashooyinka dhacayna aad ay uga duwan tahay doorashada Hirshabeelle ka socota wayahay Cabdishakuur waxaan kale ku weydiinayaa isla shalo kale xilli dambe bilaabatay maantana xilli dambe bilaabaneysa maadaama shalay 3 kursi la doortay maanta rajada ma tahay in 3 kale la doorto ama gabi ahaanba la soo gabagabeeyo maasanta Umar maanta hal kursi ayaa la aadi doonaa ama doorashadiisa ay qabsoomaysa waxana gudiga doorashooyinka oo aan la hadalay inoo sheegeen in maalinta barita ah ee la soo gabagabeyn doono 4 kursi oo haraysa maadaama guud ahaan tirada kuraasta ay 8 yihiin marka hadii maanta ay la tartansiiyo hal kursi iyo shalay oo 3 waxay ka dhigantahay 4 kursi 4 kursi oo isagtana maalinka bariya in la soo gabagabeeyo ayaa la rajaynayaa haddadaas aan kula hadlayna waxaa socota qabanqaabada doorashada halka kursi ee maanta la filayay in Jowhar lagu qabto wayahay su'aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo shaasha markuu uga horeeyo bal warbixin naga sii amaanka guud ee hoolka doorashada maadaama shalay si habsami leh doorashada halkaas uga socotay wax dhibaato aysan ka dhalan isla maantana sidaas oo kale ma muuqata rajo ah in ciidamada amaanka gabi ahaantoodba ay ka wada qayb qaateen sugidda amniga guud maadaama xaaladda guud ee magaaladu ay degan tahay guud ahaan xaaladda ammaan ee magaalada Jowhar waa mid aad u wanaagsan goobta doorashadana waa mid aad u wanaagsan waxana ciidamada qaybiisa kala duwan ay ku mashquulsan yihiin adkeynta ammaanka sidoo kale waxaa socota in gudiyadii arrimahan ka shaqeynayay ay mid walba shaqadii uu ka lahaa uu sidii ay tahay u qabsanayo si doorasho qurux badan oo ku dayasho mudan ay uga dhacdo Jowhar inta badan maamul goboleedyada way soo gabagabeeyeen marka loo eego Puntland iyo Koonfur Galbeed doorashada xilbanaanta aqalka sare laakiin Galmudug iyo Jubaland oo ay wax ku dhiman yihiin ayaa laga yaabaa in Hirshabeelle ay u noqoto macallin looga daydo dhinaca doorashooyinka oo dadka qaar ay odorsayaan in wax badan ay iska bedeli doonaan hanaanka doorasho ee maamuladaas oo aan la amaanin toodi hore wuxuu ku soo kordhinaa saaxiibayaal barnaamijyadeena wararkeena soo aadanayaan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdishakuur aad u maasantahay adaa mudan Umar